shilki gaadiid ee ugu badnaa ayaa markii liya habeenkii xalay ahaa ka dhacay duuleedka kontroolka galbeed ee magaalada Berbera goobta loo yaqaan Jiiftooyinka halkaas oo ay isku dhaceen tirada 6 iyadoo laba gaari badhinacooda ay isugu dhaceen lixdaas gaari ayaa laba kamid ah waxa ay yihiin La Cruz iyo gaari yar oo kale halka afar kamidina ay yihiin baabuurta waaweyn guud ahaan khasaaraha ka dhashay shilalkaasi gaadiidka ee lixda ah ayaa waxa uu ahaa mid aad u kooban iyadoo aanay jirin wax dhimasho ah balse uu jiro dhaawacii ugu badnaa inay ka soo gaareen dadkii saarnaa gaarigaasi La Cruz ilka ah mid kamid ah dadkii saarnaa gaadiidkaasi shilalka goobta ku galay oo warbaahintu ay ku booqatay goobtaasi isagoo ku sugan ayaa waxa uu warbixinkaasi shilalkan iyo intii uu joogay isqaababkii kala duwan ayaa u dhaceen magaalada Berbera waxaan u soconay burco marka goorta markay ahayd ilaa waxa weeye 12 ilaa 15 oo wadada shil hore ayaa ka dhacay labada gaari oo ayaa waxa weeye isku galay wadada haadkana marina ma ka wixi marka waxaan iska hor nimid gaarigan kale oo isaguna wadada marayay gaari xag loo raran oo jirka socda marka wadadii maadaama ay xinay darawalkii gaariga noo waday uu yar sakatiyay marka gaarigii kale ayuu xaggiisa u baayray saasaan isku galay halkaa labada taayir ayuu waxa weeye gaarigan kasa nasanay halkaa labada taayir ku beegan ayuu waxa weeye kaga dhacay gaadhigii labada gaadhi iska kareen marka anu shirkaa dambe ayaan ku jiray waxaa maqan alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaweye waan ka soo baxay qofkii ugu horreeyay dhulka isoo taagay marka labada gaadhi saa marka isugu dhaceen ogalkaa laamiga bartankiisa ayaan isi soo taagay waxaana ma noqonin kadibna gaadhigu dib uu baxay halkaas ka dhacay marka waxa weeye waxaan ku dhaawacnay dhaawac laba nin baa imika gacmaha iyo lugaha ayaa ka jirtaban ninka kale darawalka iska ku dhisay wuxuu lahaa waxba yar qaba laakiin hadda wax waraan ka bixin karaa ma jirto sidaasi ku maqay inana sidii baan u joogaa meesha marka waxa weeye si socodkeeduna burcu ahaa saasaa loo nag socodkeeduna waa shilkan saas waxaan lahaa gaadiid darawalinta ka shaqaysa wadadan gaarigan baan usoo gurmanay oo noodii watay oo kasoo qaaday magaalada Hargeysa kusoo waday xaabta Berbera kabacdan shil baa kula dhacay halkaan anakuna waxaan nahay gaadiidnaydii usoo gurmatay baan nahaa marka odogeena uu dhaawac khatar ku yaalaa dhaawacan muyo wax kama soo gaadheen wax khasaara maya gaarigo saa baabay oo gaari odogi dhaawacmay oo gaariguna meesha sharaab odi bay siireen marka gaariga labada gaari oo kalena oo isku sii dhaceen haddana labada kale gaariga Land Cruiserka saddex nin baa ku jirtay oo ah xeerta iyo goori ah ayuu noqon karka yalaano saaka kusoo booqanay kana Mubarak Nirik Star TV Berbera.